madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waxa uu maantay oo ay taariikhdu tahay 22 Agoosto 2017 waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambar 171 magacaabida golaha wasiirada ee dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug marka uu arkay qodobka 10aad faqradiisa 4aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug marka uu arkay baahida loo qabo in la dedejiyo magacaabida golaha wasiirada ee dowlad goboleedka galmudug marka uu tixgeliyey koobnaanshaha waqtiga iyo howlaha dib u heshiisiinta ee socda baaxadda ay leeyihiin marka uu garwaaqsaday howlaha horyaala dowlad goboleedka galmudug marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug wuxuu xeeriyey qodobka 1aad magacaabida golaha wasiirada ee hoos ku xusan ee magacyada wasiirada 1 mudane maxamed cabdi maxamed wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka 2 mudane maxamed xayir nuur wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose 3 siciid siyaas shirwac wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha 4 cismaan ciise nuur wasiirka wasaaradda amniga gudaha 5 mudane mursal cabdiraxmaan axmed wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta 6 mudane xasan maxamed warsame wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda 7 mudane daahir xasan xuseen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta 8 mudane cabdulqaadir cabdullaahi warsame wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha 9 mudane maxamuud aadam cusmaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka 10 mudane cabdullaahi cali maxamed wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka 11 mudane ibraahim xasan guureeye wasiirka wasaaradda waxbarashada 12 mudane axmed dubbad cali wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta 13 mudane axmed diblaawo casir wasiirka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha 14 mudane maxamed xuseen maxamed wasiirka wasaaradda bay-ada dhirta iyo daaqa 15 marwo naciimo maxamed maxamuud wasiirka wasaaradda caafimaadka 16 marwo hodan cabdullaahi shire wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha 17 mudane axmed mire cali wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha 18 mudane cali yuusuf xuseen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga 19 mudane cawil xirsi xasan wasiirka wasaaradda biyaha iyo korontada 20 mudane maxamed aadam qalabxoor wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda 21 marwo sahra colaad cabdi wasiirka wasaaradda qurbajoogta iyo dhiirigelinta maalgashiga 22 mudane shire xirsi maxamed wasiirka wasaaradda gaadiidka wasiirka wasaaradda gargaarka bini aadanimada iyo daryeelka naafada